ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey inta u dhexaysa degmooyinka afmadow iyo kismaayo oo ka tirsan gobolka jubbada hoose howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka jubbalan maxamed axmed sabriye ayaa waxaa qaybka ahaa ciidamada daraawiishta jubbalan iyo ururka shanaad guutada lixi tobanaad ee kumaandooska danab qoraal ka soo baxay jubbalan ayaa lagu sheegay in mudadii uu socday howlgalkan lagu burburiyey saldhigyo waaweyn oa lahayeen dagaalamayaasha al-shabaab sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in la qarxiyey dhowr miino oo ay al-shabaab ku aaseen waddada taasoo ay sheegeen in lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka isticmaalo wadooyinkaasi bilowgii toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada jubbaland ay safar dhulka ah ku gaareen degmada afmadow hayeeshee markii labaad ayay ciidamo hor leh gaareen halkaasi jubbaland ayaa ku guuldaraysatay inay horay usii waddo howlgalka ka dhanka ah al-shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka jubbalan axmed maxamed salaam axmed madoobe ayaa bil ka hor si kulul u canaantay saraakiisha waxaana uu ku amray inay horay u socdaan maadaama ay al-shabaab maamulaan degmooyin badan oo ku yaala jubbada dhexe iyo jubbada hoose dad badan ayaa aaminsan in caqabadaha kale ee sababaya al-shabaab in ay ku nagaadaan jubbalan iyo koonfur galbeed ay tahay inaysan jirin abaabul dadka deegaanka ah ay ugu qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab intii uu socday howlgalka ka dhanka ah al-shabaab wejigiisii koowaad jubbaland ayaa qabsatay deegaano farakutiris ah dowladda soomaaliya ayaa haatan u diyaargaroowaysa qabsashada deegaano ku yaalla koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaana howlgalka wejigiisii labaad xooggiisa uu ka bilaabanayaa deeganada jubbalan iyo koonfur galbeed ciidamo ka socda dowladaha kenya iyo ethoobiya ayaa lagu wadaa in ay qayb ka noqdaan howlgalkan wejigiisii labaad